kulanti wacan wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada warbixinada kala duwanaa oo xilidan oo kale aad ka daawan jirteen bejka youtube-ka ee caasimadda Janaal. Warbixintan idiin hayna waxay ku saabsan tahay dowladda Djibouti oo aad uga xumaatay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladda Djibouti ayaa ka xumaatay baaqi uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u jeediyey golaha ammaanka ee ahaa in Eritrea laga qaado cunaqabateynta saaran tan iyo sanadkii 2009. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dhawaajiyey intii uu ku sugnaa dalka Eritrea oo uu ku tagay toddobaadkan booqasho 3 cisho isagoona magaalada Asmara kula soo galay heshiisyo dib loogu soo celinayo xiriirkii labada dal muddo 15 sano ay kala maqnaayeen. Cunaqabateyntan ayaa waxaa Eritrea kadib markii lagu eedeeyey in xasilooni darro ay ka abuurayso dalalka gobolka iyanay taageero siinayso kooxaha ka dagaalama Soomaaliya oo ay ku jirtay Al-Shabaab. Dowladda Djibouti iyo shacabkeeda waxay aad uga naxeen hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu ku guda jiray booqashada Asmara kaasi oo qaramada midoobay ugu baaqay in laga qaado cunaqabateynta saaran Eritrea tan iyo 2009kii taasi oo lagu soo rogay inay xasilooni darro ku abuurayso dalalka dariska ah taageeran ay siinayso kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo muranka dhuleed ee kala dhexeeyey dowladda Djibouti ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Djibouti ee Soomaaliya. Dowladda Djibouti ayaa tilmaamtay in ay habboonaan lahayd in madaxweynaha dalka ay walaalo yihiin ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu khudbadiisa uu ka jeediyey Asmara uu kaliya uu kaga hadlo muranka u dhexeeya labada waddan islamarkaasina uu ugu baaqo madaxtooyada in ay qaab nabadeed ay ku dhammeeyaan. Djibouti ayaa daboolka ka qaatay inay Soomaaliya si indhala'aana ay u taageertay Eritrea islamarkaasina si cad ay ugu noqotay afayeen u dooda sidii xayiraadda looga qaadi lahaa iyadoo aan loo ciqaabin dhibaatooyinkii gobolka ay ka samaysay. Ugu dambeyn dowladda Djibouti ayaa hoosta ka xariiqday in marnaba aysan u dulqaadan doonin hadallada naxariista aan lahayn iyadoona ciidamada Djibouti ay naftooda u hureen siday u difaaci lahaayeen nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Gudahan daawadal intaasi aan ku soo afmeereynaa warbixintaynu kaga hadlaynay dowladda Djibouti oo aad ugu xumaatay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasu ahaa in cunaqabateynta hubka laga qaado dalka Eritrea. Daawadaasha ku cusub bejkan youtube-ka caasimada Janaal waxaan ka codsanay inaysan hilmaamin like-ka, subscribe-ka, share-ka si wararkeenna iyo warbixinadeenna maalinlaha ah ay ula socdaan.